kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah naga diyaarin doono musharax madaxweyne Puntland Aadan Maxamed Gaadaale sida lagu soo dhaweeyay magaalada Garoowe caasimadda Puntland halkeena taaganahay waa garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe waxa la filayaa in musharaxu halkan ka soo dego shacabkaana soo dhaweeyay kadibna loo gudbo barxadda weyn ee magaalada Garoowe halkaas uu kula hadli doono shacabka soo dhaweeyay ka qayb qaatay insha Allah waxaan isoo gudbin doonaa musharaxa khudbadiisa sidoo kale waxaan dareenkooda weydiin doonaa shacabka ka qayb qaadan doona soo dhaweeynta musharaxa ugu horeyn ku soo dhawow magacaaga ku bilow see waa arintaa dareenka soo dhaweeynta musharaxa magacaygu waxa la yiraahdaa Axmed Cabdullaahi Axmed dareenka soo dhaweeynta waxaan arkaa in uu aad iyo aad shacabku ugu faraxsan yihiin farxaddaasna ay keentay isagoo shacab ah oo aan siyaasi hore ahayn dalka iyo dadka waxa uu qabtay oo wax badan oo muuqda xagga horumarka amniga kulli uu taakulaynta uu ka geystay sidiisa uu yahay shaqsi caan ah dadka tabaalaysan oo abaaraha iyo markii masiibooyinku yimaadaan sida uu gacan uga geysto markii uu xilka qabto waxaan dareemaynaa inuu wax ka badan qaban karo waa shaqsi aad aad iyo aad bulshada wuxuu qabta isagoo shacab ah waxaan dareemaynaa haddii uu maaragtay siyaasi noqdana inuu ka sii fiicnaan doono shacabkuna aad bay ugu faraxsan yihiin soo dhaweyntana waa diyaar bay u yihiin aad baana u soo dhaweynaynaa waana ku faraxsanahay doorka soo dhaweynta musharaxa qayb waxaa ka ah odayaasha dhalinyarada iminkana waxaa ila taagan mid ka mid ah dhalinyarada soo dhawow magacaaga nagu bilow dareenkaaga musharaxa soo dhaweyntana magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdisalaam Cabdulla Jaama maalinka maanta waxaa soo dhaweynaa madaxweyne Gaadaale waxaan leenaa madaxweyne mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad intuu soo dhawow soo dhawey waxaan baa ku leenaa shacabkana wixii meesha u taagan yahay waa adiga soo dhaweyntaada waxaan ku leenaa insha Allah dowladnimada Puntland welcome maadaama culuum fiican ku leenahay aad tahay nin haddii laakoo dhanka sharciga ee dhanka diinta iyo dhanka islaantinimo inta si fiican u dheer insha Allah waa ku leenahay soo dhawow magacaaga ku bilow soo dhawow ka waran dareenka soo dhaweynta musharaxa magacaygu waa Liban Saciid waxaanu hadda sugaynaa waa madaxweynaha awli la dooran laakiin dhaarta sugaya lana dooran doono Aadan Gaadaale waanu soo dhaweynaynaa markuu joogay waddankan waxqabadkiisa waanu aragnay haddana haddii la doorto oo aan ugu baaqaynaa xildhibaanada codkiisa inay siiyaana waanu arki doonaa waxqabadkiisa waxqabad buuxana weligii waanu ku naqaanay haddana waanu ka sugaynaa waanu soo dhaweynaynaa waxaan dhahaynaa madaxweyne soo dhawow ku soo dhawow ku soo dhawow ku soo dhawow madaxweyne soo dhawow ku soo dhawow garow waa tahay daawadayaal waxaad la socoteen waa barnaamij gaara aan ka diyaarino soo dhaweynta musharaxa madaxweyne Puntland Aadan Maxamed Gaadaale hadda waxaan ku sugannahay barxadda weyn ee magaalada Garoowe halkaas oo la filayo inuu musharaxa madaxweynaha yimaado kadibna uu kula hadlo dadka soo dhaweyntiisa ka qayb qaadanaya iminka uu garoonku ka soo degaysa hore ula socoteen barnaamijka hadda xaggaan la yaabaa inuu khudbad ka jeediyo dhinacyo badan taabanaysa barnaamijka xagga kala socotaan waa TV ga Somali Cable dareenkaaga magacaaga ku bilow dareenkaaga war soo dhaweynta bismillaahi salaatu wasalaam calaa ashrafil mursaliin ugu reyn aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waan ku faraxsanahay magacaygu Cabdulaahi Cali Aadan waxaan ahay gudoomiyaha jacuurka jacaadka East Africa waxaan ugu faraxsanahay soo dhaweynta musharaxa madaxweyne Maxamed Khaliif Xasan Gaadaale waxaan leenahay welcome soo dhaweyn waxaan ku faraxsanahay soo dhaweynta musharaxa runtii ah nin daacada oo bulshadiisa wax u qaban kara waxaan leenahay dadaal harasha dhigin shacabka reer Puntland waa arintaas ku soo dhaweeyay halkaa ka sugo waa Shamis Maxamed Cali shirciga Garoowe dareenkayga maanta lama soo koobi karo madaxweynihii baanu soo dhaweynay cusbaa mustaqbalka ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ku guuleysto mid khayr qaba oo lagu noolaado oo lagu baraaro inuu noqdo alxamdulillah insha Allah dareenkayga maanta waa mid aad u sareeya salaamaya marka hore TV ga Somali Cable hadda u mahadsantihiin sida wanaagsan hawsha wadaan maanta garoow waxaa lagu soo dhaweynayaa caasimadda gobolka Puntland musharax Aadan Maxamed Cali Gaadaale waa nin dhalinyaro ah runtii waana soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhalinyarada ku nool magaalada Garoowe waxaan leenahay Puntland maanta 20 sano jira waxa u baahan tahay
in ii badan siyaasadda wax ka yaqaana in badan siyaasadda kusoo biray yaadaana waa naqaana waa nin dhallinyaro ah waa nin isagoo yar siyaasadda soo galay muddooyinka u dambeeyey wuxuu aa nin musharaxa u taagan kamana uusan quusan inuu isoo taago mar walba inuu isoo taago xilka madaxweynaha dowladda Puntland waxaan aaminsanahay insha allahu tacaala inuu guuleysan doono waxaan leenahay soo dhowow weyne musharax waxa taagan madaxweynihii mustaqbalka haddaana dhallinyarada reer galoway dhallinyarada wax ku barta waddanka waa dareemi karnay cidda u baahannahay cidda kale waxaan leenahay insha allah ilaahay kuu goleyo baarlamaankana waxaan u baaqayaa inay doortaan in u qalma xilka madaxweynaha dowladda Puntland aynay siiyaan cidda ay shacabku taageersan yihiin maatay waxa u jeedaa bannaanka dhallinyarada isugu soo baxday waxay taageersan yihiin gaadaale waxay leeyihiin gaadaale hala taageero insha allahu tacaala magacay waa faadmo cismaan maxamuud dareenkaygu waa kacsan yahay waa aada u sareeyaa ma insha allah waxa weeye waxaanu soo dhaweynanaa madaxweynaha dib waxaana doonaa soo Puntland cadaalad iyo sinaan iyo wadajir waxaana doonaa ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku guuleyo gaadaale waan ku raacsanahay inuu soo baxo insha allah bismillaahi kariim inuu soo baxaanu jecelahay annagu waxaan nahay weliba gabdhaha maanta soo dhaweynaya waxay u badan yihiin gabdho reer laascaanooda waxaanu jecelahay hadduu qabsado inuu waddankayga si wanaagsan u xoreeyo waanu cabanaynaa aad baanu cabanaynaa haddaan nahay gabdhaha reer laascaanood waana la dilaa waana la boobaa waxaanu doonaynaa madaxweyne adag oo waddankayaga noo dhiciyaan u baahnaa annana waanu ducaynaynaa guul baanu rajaynaynaa waxaanu doonaynaa haddaanu nahay gabdhaha sool iyo sanaag iyo cayn waxaanu doonaynaa gaadaale xilka waanu ugu ducaynaynaa waana ku taageeraynaa hadduu soo baxo waxaanu doonaynaa waddankayaga inuu gacan saaraanu doonaynaa inuu xil weyn iska saaro ayaanu u baahnahay waa tahay daawadayaal saa u jeedaan shacabku aad ayuu mushaxadaya dareenka shacabkan aad buu kacsan yahay halkaanaa ku sugannahay waa barxadda magaalada Garoowe waxaa la sugayaa musharax madaxweyne Puntland aadan maxamed gaadaale si uu u yimaado xaggaan kula hadlo shacabka sida horenay u sheegnay musharaxa waa uu ka mid noqonayaa musharaxiinta u tartami doonta xilka madaxweynaha Puntland ee 2019ka halkan waxaa ku sugan ciidanka amniga oo amniga sugaya shacabka shacabka haweenka ururada dadka kala duwan ayaa ku sugan waa tahay daawadayaal waxaad kala socotaan barnaamijka gaarka TV-ga Soomaali Cable soo dhaweyn kadib musharaxa ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Garoowe waxa uuna barxadda magaalada kula hadlay shacabkii ka qayb galay soo dhaweyntiisa 20 kilometer ilaa airport-ka aan ka soo degay ilaa iyo aan barxadda centerka ee magaalada Garoowe maanta joogno baabuurta iyo dadweynaha iyo gabdhaha iyo waayeelka iyo dhalinyarada iyo wiilasha safan iyo maarkaysa culimaadiinka iyo baacmushtariga iyo saxaafadda waxaan kaliya ku cabirayaa inaan idhaahdo aad iyo aad baan idinku shukriyayaa ilaahayna idinka abaalmariyo ereyada aniga dhegaysta reer Puntland si fiican iga dhegaysta Puntland barwaaqa gingiman baadin iyo oogo beledka iyo baadiyaha iyo baraha hoostooda macdanta iyo batroolka iyo dhirti iyo beero iyo xoolo dadkeedana ka wada baahan yahay oy booyayaan ubadku ninkii barwaaqayn lahaa baan ahay sawdka igu biirsh aan wada baraare dadow sawdka igu biirsha dheel laguma faaniyo waxaan baaqi noqonayne badarkii 14-aad baan ahay sawdka igu biirsha rabbina hayna baraariyo oo barwaaqiya khayr hayna warasiyo intaa waxaan leeyahay kelimadaydu waa kooban tahay ana wax qadarinaya meesha aynu joogno waxaan leeyahay waxaan wadaa anigu nabadaynta dalkeenna nabadgelyada waxaan maanta murashaxa u ahay waxaan murashax u ahay dowlad goboleedka Puntland ee sanadka 2009ka waxaana 19ka sorry 2019ka waxaana rabaa oo aan number 1 ah ammaanka dalka nabadgelyada wax lagu yahay oo bacmishari ku soconaya oo tacliimtu ku soconaysa oo dadku isu gooshaya oo baabuurtu ku soconaya waxaa ii labeeya
دقاله دل رأي جان وطيلاية دو جرجاره وإذن كنا هنوجا هي نادو جرجار إنسان وحن جعل هاي وقت جا وقت جا يقول دمان دونه وإيه دمان يسوع وقت جا له إجماع ذي وحن جعل هاي قف كست أو رير بنتلاني إنه مليونيري هاي دي لهاي رادو قف كست أو وده كجوع وايجا جوان وحن كله وربعين أنتل مامو إنان ها هذا وضوء تفيري ها مركب وحن ربع إنان كورسو لما يستيره وأنا راهدو إنك أوردن أو إسكدوبن aan dalkeena wada ilaashano dawladdeena hadda jirtana aan taageero la shaqeyno maxaa yeelay dad badan baa waxa dhici karta inay moodaan dawlad aan inay macna leedahay dawlad aan waa soo aragnay qofka madaxweynaha maanta jooga hadday maalin horta waa la shaqeynayna hadday sanad horta waa la shaqeynayna waxaan rabnaa si sax ah dalka iyo dadka inaan marna uusan noogu dhicin meel ka dhac waxaan la shaqeynaynaa dawladaha gobolada waxaan la shaqeynaynaa federaalka waxaan la shaqeynaynaa kuwa aynu dariska nahay waxaan la shaqeynaynaa shacabkeena waxaan gargaaraynaa ciidankeena iyo dalkeena aad iyo aad baad u mahadsantihiin intaasi kadib ayaa waxaa musharaxa madaxweyne Puntland Aadan Maxamed Ciise Gaadaale warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garoowe halkaasuu ku shaaciyay musharaxnimadiisa isagoona dhanka kale soo bandhigay waxa uu qaban doono haduu ku guuleysto xilka madaxweynaha Puntland ee 2019ka hadaan markaa intaa ka soo gudbo waxaan jeclahay maanta inaan marka ugu horeeya shucuurkayga cabbiro aan wadanka ku imid waxaan ka soo degay aeroportka cusub ee General Maxamed Abshir General Maxamed Abshir Allah yarhamu aan ka soo degay aeroportka ilaa magaalada oo aan filayay inta gurigeyga hadda meeshan aan ku hadlayno 25 km weeye intaas waxa safnaa umad aanu meel aanu ka baro weynay baabuurtii ka mari waayeen dadkii lugaynaya ka mari waayeen oo sidaad idinkaba u jeedeen sacab iyo qaylo iyo sawaxan iyo farax iyo duco iyo heeso iyo gabayo iyo brambur iyo ereyo aan iyo dikri iyo quraan akhris iyo wax walba qof waliba wuxuu yaqaanay inuu la yimid marka arintaasi waxay tusaysaa kow ana waxaan isleeyahay xagga allay ka aqbalan tahay wax xaqiiq ah inuu isla arki doona tan labaadna waxaan jeclahay inay xaqiiqadaasi ka timid ummadayda adeegii aan u adeegayay anoo aan darajo ugu adeegayn oo dawladnimo ugu adeegayn oo wax dadka iyo dalku ii dhiibeen oo laygu ogaayay khasaanada ii dhiibay anigu adeegayn ee anigu adeegayay in aan xoogayga iyo caqligayga iyo lashtashigiina iyo lashaqayntiina iyo adduunka inaan uga soo qareemo inaan ugu adeegayay waxaad ka garanaysaan tusaale haddaan idiin sheego hadda ciid al-adxadii xajka ina dhaaftay waxaan ku qaybinay soomaaliya gaar ahaan Puntland xooggeeda oo Garoowe ka mid tahay oo Dangoray ka mid tahay oo Qardho ka mid tahay xoolihii aan ku qaybinay iyo meelo kale wax ka badan 200 oo neef inaan ugu qalay iyo 30 lo' ah iyo neef geela bayda way neef geela Garoowe lagu qalay Garoowe dadka ugu helay cun wanaagsan marka intaa waad ka garanaysaan bisha Ramadaan oo ina soo dhaafay 200 oo family baan ka faala qaadnay bisha kaamil ah waxaas oo dhan waad garan kartaan intaana dalka ka bixin bishii April ay ina soo dhaaftay waad ogtihiin dadka qaxootiga ah ee uskure agteeda degan in loo soo sheegay maalin maalmaha ka bida intay biyo ka dhamaadeen wiil yar oo aan 10 sano gaarin siduu u ooyayay harraad ogeeday inuu nafta ka baxday inaan halkan 16 booyadood oo biyo ka diray oo gudoomiyaha degmada Dangorayo iyo xildhibaanadeeda iyo odayaasha iyo nabadoonada kulli aan israacnay dadka tuulada ku joogay iyo dadkii inaan biyaha suuq soo qaybinay nasiib marka waxay tusaysaa waxaad haysha dadkaaga la qaybso taa weey waxa dadka wadaa ma aha lacag aan qaybiyay ma aha darajo aan hayo dadku ay leeyihiin darajadaas awgeed baan kugu soo dhaweynayna aniga ilaa hadda indhahaygu ma arag wax intaan eeg idinka iga barqaanti kacay hadday dhacdo wax kale ah aniga wixii ila yaabadnaa weeye waxaan maanta arkay hadda aniguna kama dameyn waad ogtiin inaan ka dameyn qof aan lacag siiyo ma idin ku jira idin kuma jiro bal dadka wax yar 500 shanka garan maayo xataa wajigooda waxa wanaaga keenay waxa weeye daacadnimada aad iga fahamsantihiin oo iga dhabtahay waxaan dalkayga dalkayga u qabanayo kuma xirro madaxweynenimo
madaxweynenimadu waa sii badinaysaa, waa sii kordhinaysaa. Laakiin dalkayga haddaan helay, haddaan helaba uu shaqaynaya, horena waa ugu shaqaynayay, ilaa ay noqoto wixii aan rabnay ay gaaraan ama aynu ku dhimanno dalkeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna inaan u shaqayno weeye. Dadkaygana qofkaan arkaba saasaan kala hadlaya, dal iyo dibadba. Horta taasi waa qodob. Maxaan rabaa marka inaan wax ka idhaahdo? Marka koowaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga oo Aadan Maxamed Ciise oo ah nin muwaadina oo Soomaaliyeed oo haddana reer Puntland ah, inaan saacaddan laga bilaabo dadka aan rabo inaan gaarsiiyo officially inaan u baratamayo una sharaxnahay madaxweynenimada dowlad goboleedka Puntland ee sanadka 2019. go'aanka iyo guusha bixinteeda Ilaahay baa iska leh. Waxaan intaa kadibna ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland hadday noqoto koofiyadda ummadda sida isimada, hadday noqoto nabadoonnada, hadday noqoto culimaa-diinka, hadday noqoto siyaasiyiinta, hadday noqoto maalqabeenka, hadday noqoto ciidamada, hadday noqoto ardayda jaamacaadka iyo iskuulka primary school laga bilaabo ilaa jaamacaadka u dhaxda, hadday noqoto waxgaradka, hadday noqoto gabdhaha, hadday noqoto hooyooyinka, hadday noqoto saxaafadda, qof kasta oo idinka mid qayb buu ku leeyahay. Waa inaan taa ogaanaa wax la innaga oo dhan baa qayb ka wada ah. Qof walba qaybtaada haddaa keento, waxaan saxiixayaa inaynu haysano waxa aad rabteen, halkaan hadda ku saxiixayna. Haddii qof waliba qaybtiisa qaato weeye, laakiin haddaan qof waliba qaybtiisa qaadan, day kala qaybsanaanta iyo tabardarrada iyo waxyaabaha keenay ka mid tahay. Taas marka koowaad waa inaan arrinta u sharaxnahay. Waxaan rabaa inaan ku xejiyo wax ereyo kooban oo ku saabsan waxyaabaha maskaxdayda ku jira inaan wax laga qabto oo aan dowladnimada soo socota aynu ku wada maamulo kulligeen. Waxaa ka mid ah midnimada ummadda. Ummad aan mid ahayni meel ma gaarto walaalayaal. Waa inay ummaddu midnimo heshaa oo dhinac walba ka midowda, oo dhinac walba iska taageerta. Midnimadaas waxay ka bilaabanaysaa charity start at home, waxay ka bilaabanaysaa guryaheenna, qoys walba, tuulooyinka, degmooyinka, gobollada, meel walbay gaaraysaa. Taas waa lagama maarmaan oo qodobkaasi waan doonayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan xiriir aad iyo aad u wanaagsan dhex mariyo midnimada qayb ka ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, gobolladeeda oo dhan, tuulooyinkeeda, degmooyinkeeda, odayaasheeda, ikhyaarteeda kulli inaan wanaag ka dhexaysiiyo. Waxaan kaloo ka dhexaysiinayaa dadka Soomaaliyeed oo xuduudda Puntland la leh oo dhan inaan nabadooda iyo walaaltinimadooda iyo wada shaqayntooda ka shaqeeyo. Waxaan u sii gudbaynaa dowladda federaalka oo Soomaaliya koofiyadeedii ah inaan si fiican u wada shaqayno oo si fiican wax u wada qabsanno oo aanan noqon dad iska soo horjeeda, ee aan noqono dad isla wada shaqaynaya, hal danana wada leh. Dantaasina ay tahay ummadda Soomaaliyeed sidii loo horumarin lahaa, dalkayaga sidii loo horumarin lahaa, diintayada sidii loo quwayn lahaa, adduunka saa wax ula qabsan lahayn, dadkayaga yaryar oo maanta yacni cadadeedii meel walba ay dadka adduunka oo dhan ay fiirsanayaan. Waxaan rabaa dadkaasi inay mustaqbalka gaaraan, inay mustaqbal halkan ka gaaraan bay ahayd. Laakiin dadkii badaha maray ama qaxootiga maray qaarkood waxay ka gaareen Canada. Maanta waad ogtahay wasiirka maxaan ku idhaahdaa inuu yahay immigrationka nin Soomaaliya. Waxaad ogtihiin isbuucyadan in la doortay qof kale oo gabar kale oo Soomaaliyeed oo waddankeeda ka tagtay. Dhallinyarada opportunity-ga ka heshay Canada iyo Maraykanka iyo Yurub maxay opportunity halkan uga heli waayeen? Maxay uga heli waayeen halkan? Halkan maxay madax uga noqon waayeen? Halkan maxay maalqabeen uga noqon waayeen? Halkan maxay professors uga noqon waayeen? Halkan maxay dhakhaatiir uga noqon waayeen? Halkan maxay dhaqaalayahan uga noqon waayeen? Halkan maxay adduunka oo dhan uga hoggaamin waayeen? I think that's a leadership. Arrinta oo dhan qur'aan oo dhan kufu'an baa isku fuqsatay yaraa Soomaalidu. Waxaas oo dhan nuxur waxa u ah hunguri u ah hoggaamin wanaagsan. Haddii hoggaamin wanaagsan ummaddani ay hesho, ummadda halkan aynu ka hoggaaminayna, caalamka oo dhan baynu ka hoggaaminayna halkan. Puntland waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa hooyadii federaalka, waa hooyadii gobollada kale, waa hooyadii runtii doonitaanka ummadda Soomaaliyeed iyo nuxurkeeda. Taas marka inaan ka shaqeeyo baan isku dayayaa xiriirka noocaasa. Waxaa number one ii ah amniga dalka. Amnigana waad garanaysaan, amnigu tiirarka uu ku taagan yahay waa ciidanka. Levelkaas ciidankaasi ha noqdo daraawiish ku magacow, boliis ku magacow,
security ku magacow ciidan xabsi ku magacow war ururiyaal ku magacow waxa rabti ku magacow inagoo dhan baana ciidana kulligeen ciidanku inuu noqdo yacni dadka runtii ummadda soomaaliyeed hoggaaminaya oo ilaalinaya karaamadii ay lahaayeen in loo soo celiyo karaamadaas oo ay number one u tahay iyaga noloshooda in la ballan qaado nin naftiisii ballan qaaday oo yidhi naftaydaan bixinaya intaa kadib maxaad uga baahan tahay inaad ka weydiisid waxaa u baahan tahay naftiisa iyo maalkiisa iyo caruurtiisa iyo karaamadiisa iyo waalidkiisa inaad kafaalo qaaday adiguna maxaa yeele adugu ku kafaalo qaadaya nabaddaada arrintaa waa ka shaqaynaya waxaan u malaynayaa inaan halkan kaga hadli doonin laakiin xogogaal baa u tihiin waxay arrimaha aan ka qabtay hadda ka hor anoo aan boosna joogin laakiin waad arki doontaan arrintaa waxa ka yimaada waxyaabaha aan rabo maanta inaan tilmaamo halkan ka tilmaamo waxaa ka mid a oo aan number one maalinta koowaad dhikriiga aan soo saara uu noqon doona ciidanka dalka iyagoo u shaqaynaya ilaalinaya agsidanyada ay galaan inaan qabiil loo soo xirin ballan bay iga tah qabiil loo soo xiri maayo hadday dembi leeyihiinna dowladda ku qaadaysa haddaysan dembi lahaynna dowladdaa difaacaysa laakiin ninku sidaa dalka u difaacayay oo u dhimanayay markii qof ama xabad uu kaga dhacdo ama qof dalka dili lahaa uu xabad ku dhufto in isagii la yidhahdo yuu ahaa qabiilkiisi oo cidda koobaad xirxirta ay noqoto dowladdii oo isagoo ka jeebaysan dadka loo dhiibo nabar hadin dowladnimadayda waxaas dhici maayaan maalinta koobaad go-aanka soo saaray noqonaysa waddan aan amni lahayn waddan ma aha taas marka ayada halkaasaan ka bilaabi doonaa ciidanka dhardhaaradii amniga dhardhaaradiisa waa ciidanka waxaan kale iyo wixii kale oo u baahnaa amniga ka shaqayntiisa amniga waxaa ka mid a dadka wanaag in la dhexdhigo waxa amnianada keenaya ka mid tah ummad isdagaalsan amni kama dhexdhigi kartid waa in ummadda wanaag la dhexdhigaa taasaan ka shaqaynaya waxaan ka shaqaynayaa oo xoogga labaad saarayaa amniga kadib oo ugu badani waa dhaqaalaha laba la hinjiyaa waa hunguri kii horayn jiray bay yidhahdo odayaashii hore ku gabiyeen wax walba cadka rag isku dara iskuna dila waa kan kaas waxaan rabaa inuu raalli noqdo ummadda soomaaliyeed inaan u sameeyo reer puntland nolol dhaqaale oo run ah 60 million baa maanta ay maraysaa bajetkeedu waxaana hubaa inuu ka badan yahay kuna filan yahay haddana waa la wada ooyaya haddana waa la wada taahaya haddana waa la wada mushahar la'yahay see ku shaqaynaysaa waxaas maanaa waalan miscadan baa laga heesaya see wuxuu jiraan arrintaa waa ogaan doonaa meesha waalidu inay waalihii jirtay in cadan laga heesaayo waa kala caddaynayna laakiin aniga go-aankayga waxay ummaddaasi wax ku filan inay hesho inta ay hadda haysatana si cadaalada oo hufnaan leh oo cad ina loogu qaybiyo inta ka maqanna in loo keeno baa iga ballan ah dhaqaalaha marka number one buu noqonayaa waxaan idin xasuusinayaa barnaamij aan keenay 2008-kii markaan sharaxnaa oo qofkii ugu horreeyey oo puntland bal maahe soomaaliya oo dhan qofkii ugu horreeya ka hadlay aan ahaa wuxuu ahaa waxaan ku yidhi soomaaliya waxay leedahay badda xeebta ugu dheer ee afrika waxaana nagu xeeran waddanka ay dariska nahay oo etoobiya oo meeshaan anagu 20 million aan ku faanayno ugu badnaan inaan gaarro iyagu 100 million cagacagaynaya oo hal deked aan lahayn waagaasaan waxaan bilaabay waxaan ku yidhi dekedaheenna ayaan wax uga soo dejinaynaa maaha dekedaheennaan ka gadaynaa dekedaheennaa wax uga soo dejinaynaa si waxa ay u baahan yihiin iyaguna ay u helaan annaguna dhaqaalahaas iyo ka shaqaynta iyo transportationka iyo serviceka aan qabanayno ummaddeenna ay ugu najaxdo saasaan yidhi tii maantay dowladda etoobiya iyadaaba la timi ra'yigaas hadda wadda anigu waxaan qabaa dhinaca annagu aan u wadno oo ah in wax la kala gato wax la kirakiraysto maaha qolo in dusha laga fuulo ama qolo kale si kale wuxuu wado barnaamijka 100% baan taageersanahay sida oo ummaddu ay raalli uga tahay markay timaado taas marka dhaqaalaha waxyaabaha kordhinaya bay ka mid tahay waxaana hubaa haddii taa la sameeyo qof kasta oo reer puntland millionaire inuu noqonayo qof kasta oo reer puntland millionaire inuu kusoo bixi doono dabcan caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo cadaaladda iyo maxkamadaha waa arrimaha yacni lafdhabarka ummadda u noqonaya oo aan jeclahay inaan aad iyo aad iyo aad iyo aad wax uga qabto haddii ilaahay yidhaahdo waxaan jeclahay halku dhegaygu inuu noqdo guul iyo barwaaqo iyo midnimo guul barwaaqo midnimo barnaamijkaygu waa intaa waxaan jeclahay inaan idinla shaqeeyo oo aad ila shaqaysaan oo aynu wada shaqayno maaha in aniga la ii shaqaynayo ama qof gaara loo shaqnayn dalkeenna in loo wada shaqeeyo waxaan rabaa inaan iyadana maantana waa tilmaamay
dadka murashaxiinta ah hal shay baan u gudbinayaa meeshan iyada maanta ka hadlaya halkaan u gudbinayaa waxa weeye murashaxiinay aynu dalkeenna iyo dadkeenna haddaynu murashax nahayna aan u shaqayno hadday dhammaato kulligeen madax wada noqon mayno hubaal weeye eh inaan dalkeenna iyo dadkeenna u shaqayno oo aysan ahayn waxaynu dadka ugu shaqaynayna inaynu boos doonayno ma dhici karto afartan murashax dalku ma wada helayaan hubaal weeye wallahi inayna wada helayn mid inaga mida baa helaya marka waxaynu rabnaa inaan dalka loo shaqeeyo ma aha haddaynu murashaxna inaan hadallo wanaagsan inaan u shaqayno markay dhammaato kulligeen inaan ka wada shaqayno siyaabaha loo shaqaynayana waxaa ka mid a dowladdii markaa timaada in lala shaqeeyo wixii aan mucaaradnimo ahayn inaan lagu mucaaradin waxay mucaarada in lagu mucaarado waa sax laakiin mucaaradnimada ay tahay sixid ma aha in la tuuro ma aha in la caayo ma aha in dadka loo fogeeyo taa darteed saas waa igama maarmaan ta labaad oo aan oran lahaa murashaxiinta waxay tahay walaayaalow dadka walaalaheena iyo waalidiinteena iyo qaraabadeena iyo dalkeenna haddaynu wax siinayna waa wax fiicana suuqayaynaan qaali ka dhigan oo aada iyo aada dadka u wareerin taasna waa jeclaan lahaa sicir bararyeenaa waddanka gurid ayada intaa murashaxiintaydaan oran lahaa aan wada shaqayno oo annaga oo dhan aan wada shaqayno mid waxaan leeyahay dowladda dalka ka dhisan oo madaxweyne cabdiweli uu madaxa ka yahay madaxweyne ku-xigeenna cabdixakiim ka yahay iyo baarlamanka waxaan leeyahay dalka intii dowlad idin bedesho oo rasmiga la helayo idinkaa dowladda dowladda idinkaa madax ka ah hal maalin hadday idin dhiman tahay hal saacad hadday idin dhiman tahay idinkaa dowladda waana qadarinaynaa dowladnimadaas meel ka dhicmayno ma oran mayno idin turaan turayn mayno oo qobmoosa iyo mid dhagaxa midna idin dhigi mayno balcagsi waan rabnaa si saxa oo runa inaan idinla shaqayno maxaa yeelay inaan wada shaqayno baan kulligeen meel ku gaarayna dowladna puntland waxay muujisay waxaan afrika laga aqoon waxaan adduunka ka baaray oo muddo dhan aan raadinayna ilaa haddana aan ku guulaysan la'nay inaan hello dowlad yar iyo dowlad weyn iyo mid diktatoriya iyo mid dimuqraadi ah dowlad madax laba madaxweyne hal cod ay ku guulaysteen puntland weeye dadka noocaasa baynu dhaa marka waxaa habboon inaynu isku qadarino arrinkaa iyada ah dowladda maanta jirta waddooyinka qaarkood hadday iga xidhaan o yidhahdaan mari maysaan waan waafaqsana waxba dhaba male waa la dacwiyay waxaa lay maxaa iigu diideen laakiin kula dagaalami maayo inaan ogolaano weeyo nidaamka waa ogolahay nidaamkaas ayadana maxaa laga codsanayaa dowladda waxaa laga codsanayaa kow nabadda inay sugto waxaa laga codsanayaa dadka murashaxiinta ah codkooda wanaagsan oo ay wax ku saxayaan inay dhegaysato aysan oran waa iga soo horjeeda maya haddii lagu saxo oo la yidhaahdo waxaasi waa ina ka qaldan tahay muraayadaadii ka dhogo dadka murashaxiinta ha ka dhigan cadowga sidaa baan iyadana dowladdana kula talin lahaa waxaan oran lahaa oo isimadeenna kula talin lahaa maanta tala gacanta ku haysaan talada maanta gacanta ku haysaan waxay tahay dadkii ina hagi lahaa ma fiicna hadhowda in la saxanto oo madaxweynihii la habaaro oo wasiiradii la habaaro oo baarlamaankii la habaaro wixii habaaran idinkaa keenay haddii wax habaaran yimaadaan ka daaye wax ducaysan keena wax dalka dad u ah keena waan ogahay isimadu inay inaga kolley intaan aqaan dad aada iyo aada iyo aada u wanaagsan inay yihiin laakiin mararka badan waxay igu yidhahdaan gacmahaanu ka xirannahayo nabadoonno iyo dadkii iyo qabiilkii intay wax noo keena waxay yidhahdaan noo xariiq adeer noo saxiix adigu duca leedahay waxba ma lihid adeer duca keliya ma lihid go'aan baa leedahay isimow go'aan baa leedihiin ha yeelinina wax dalkeenna duminaya ha ka yeelinina haddii qoyska iyo qabiilku uu keeno qof waalan oo dalkaagii waalaya ama mid tuuga ama mid daalima ama mid wax tuuraya waan ilaahay aan ka cabsan ha yeelin ha yeelin haddaa booskaaga isnimo ku waayaysa ha yeelin yeeli maaye dheh keensada qof wanaagsan booska idin ka qaadi maaye qofkii ku habboonaa keensada ku dheh haddaynu markaa aynu keenno xildhibaano wanaagsan waxaa imanaya madaxweyne wanaagsan waxaa imanaya wasiiro wanaagsan waxaa imanaya dal wanaagsan waxaa imanaysa diin wanaagsan waxaa imanaya saxaafad wanaagsan dalkii oo dhan baa fila karaamadiina waxay u noqonaysaa dadkii soo xulay waxaan rabaa inaan dadkoo dhan ugu bishaareeyo dowladda dowladdaan ku xigi doonta waxyaabaha priority-ga iyo anigu hadda aan qabto haddaanan qabanna aan ka shaqaynayo nafta ag dhigayo doorashada doorashadaan ku xigta inay noqoto qof iyo cod qof iyo cod anoo nool ma rabo inaan arko mar dambe dadka oo intaa kumayaal ah inaysan cod lahayn waxaan jeclahay inaynu taa ka wada shaqayno waana igu waafaqsan yihiin sida aan ogahay murashaxiinta oo dhan baa igu waafaqsan shacab weynaha igu waafaqsan baarlamanka maanta jiraa igu waafaqsan kuwa soo socdaa igu waafaqsan been maxaa loo samayn la'yahay waxaa loo samayn la'yahay
jawaabteed bay u baahan tahay jawaabteedina inaan keenno weeyo oo in la sameeyaa taasna waanu samayn doonaa intaas waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka ah aniga waxaan soo bandhigi doonaa waxyaabo intaa ka badan shaqooyinka aan qabtay waxa aan rabo inaan qaban doono sida aan rabo dadkayga iyo dalkayga iyo diintaydaba inaan ugu shaqeeyo waxaana jeclahay dad baa waxay yidhaahdaan toornadan reer hebel baale hadday toorna jirto waa toornadaydii ninkii toornadii hore waayaale maanta it's me qof kale waa aniga marka waxaan rajaynayaa dadku inay taa wada fahmaan khayr badanna waa idin wada rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullah xiriirka federaalka puntland iminka wax miisa meesha ogtahay u maraya xiriilka dowladda puntland iyo federaalka anoo aan haddeer weli rashxaad gelin waxaan rabaa wanaagga wixii igaga aadan oo wanaagga inaan dhex dhigo wixii igaga aadan oo tala ah oo aan dowladda iyada hadda puntland usoo jeedinayo oo dowladda federaalka usoo jeedinayo oo aan saxaafadda u marinayo oon odayaasha kala hadlayo oo intii tabartaya waa samaynaya laba haddaan xukunka ku guulaysto waxa weeyaan iyadana sidoo kale waxaan rabaa si cad inaan u wada shaqayno